maxabiista Falastiin, jabinta xabsiga, waxabiska caabina oo ay kala kulmayaan nolol ama dhimasho, taas oo ay kaga hortagaan gumaystaha Yuhuudda. Subaxnimadii hore Isniinta 6 Sebtembar 2020, lix maxbuus oo Falastiiniyiina ayay u suurta gashay inay ka baxsadaan xabsiga Galbow ee aadka loo adkeeyey ammaankiisa. Tanina waa mid dhacda mar dhifa, waxaa aad u yar jabinta xabsiyada guuleystay ee taariikhda Falastiin. Tii ugu caansanayd waxay ahayd sanadkii 1987, taas oo ka dhacday xabsiga Qasa, markii lix maxbuus ay jareen birta Ironka oo ay baxsadeen. Baxsasho kale ayaa dhacday sanadkii 1996, markii saddex maxbuus ay qodeen god, laba ka mid ah ayaa baxsadeen iyagoo isku qarinayay dharka dumarka, halka kan saddexaadna la qabtay markii lagu ogaaday kabaha ragga. Baaritaanno hordhaca oo la sameeyey ay security-da kaamiradu muujiyeen lixda maxbuus oo ka sii baxaya godka, laakiin dhammaan ilaalada ku sugnaa control room-ka ma aysan ogaan. Mid ka mid ah waardiyaashii ku qornaa ka daawashada dhanka sare ee taawarka ayaa hurdooday intii ay dhacaysay baxsashadu. Maamulka xabsiga ayaa xaqiijiyay in dhacdadani ay dhacday 3:00 AM. Sida aan ka soo xiginay xogaha qaar, lixda nin waxa ay galeen musqusha qolkooda abaare markay saacaddu ahayd 3:00 AM, waxayna kor u qaadeen daboolkii godka. Midba midka kale waxa ay ka galeen daloolka, waxayna u gurgurteen ilaa dhammaadka godka ay diyaarsadeen, kadibna waxay ka soo baxeen meel dhow oo mitir u jirta derbiga xabsiga, si toosa ugu hoos jirtana munaaradda waardiyuhu fuushan yahay ama taawarka. Maxabiista waxaa ka mid ahaa Zakariya Zubeydi oo 46 jir ah, oo horey u ahaan jiray hogaamiyaha xisbiga Fatax ee magaalada Jenin ee waqooyiga Daanta Galbeed, iyo sidoo kale shan xubnood oo ka mid ahaa ururka Palestine Islamic Jihad ama PIJ, ururka jihaadka Islaamiga ee Falastiin, ayaa Israa'iil uga digay inay waxyeelo u geysato lixda nin. Maxabiista kale ayaa magacyadooda lagu sheegay Munaadil, Yacquub Naafeed, Yacquub Qaasim, Yacquub Maxamed Qadri, Ayham Nayed iyo Maxamed Cabdullaahi Arda. Inta aysan dhacdadu dhicin ka hor, ilaalada xabsiga ayaa ku tilmaamay lixda nin inay aad u khatar badan yihiin. Weliba saddex ka mid ah ayay ku tilmaameen inay ugu dhow yihiin inay baxsadaan. Hadda lixda maxbuus waa xor, laakiin maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa meel walba daadiyay ayda wax urisa, waxayna hubinayaan checkpoint walba oo soo gala Gilbaw oo ah xabsiga ay ka baxsadeen. Maalmaha soo socda ayaa dhagaheennu maqli doonaan hababka ciqaabta ay la kulmaan qoysaska maxabiista si ay isu soo dhiibaan. Xariga waa mid maalin walba socda oo ku sii kordhaya Falastiiniyiinta. Ma jiro wax u kala saaraya caruur, da, dhalinyaro, dumar iyo rag. Ma jiro qoys reer Falastiina oo aysan taaban xariga gumaystaha Israa'iil, oo inta badan loo isticmaalo in si wadajir ah loo ciqaabo, dadnimadana looga saaro loona caburiyo dadka reer Falastiin si loo gumaysto. Ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiina ayaa la kulmay xabsiyadaasi 1967. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad muuqaalka ka hesheen like saar. Mahadsanid.